taliya kuxigeenka qaybta bileyska ee gobolka Sool ahna kusimaha taliyaha qaybta bileyska ee gobolka Sool gaashaan la Yaasiin Maxamuud Cabdi Florina ayaa saaka ka warbixiyay shaqaaqa ka dhacday habeenimadii xalay gudaha magaalada Laascaanood kadib markii koox hubaysan ay weerar ku qaadeen guri uu leeyahay Xildhibaan Maxamed Axmed Dhakool oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Jamhuuriyadda Soomaaliland gurigaas oo ku yaalla koonfurta magaalada Laascaanood ayaa waxaa xalay saqdi dhexe weerar ku qaaday Dabley aan haybtooda la garanayn balse xildhibaanka gurigaasi ayaa isagu joogin xilligaasi taliyaha ayaa sidoo kale baaq u diray bulshada ku dhaqan magaalada Laascaanood isagoo ugu baaqay inay ilaashadaan nabadgelyadooda meelna ay ugu soo wada jeestaan adkeynta nabadgelyada gobolka taliyaha arrimahaasi ka hadlayna waxa hadaladiisi ka mid ah sida tan ka dhacay magaalada Laascaanood qaybta degmada dhinaca koonfurta waxa ka dhacay kiis aan u foolxun kiiskaasoo lagu soo weeraray gurigii Xildhibaan Xildhibaan ka tirsan golaha wakiilada Soomaaliland oo la yidhaahdo Dhakool ayaa gurigiisa la soo weeraray waxaana lagu furay waa xabado badan oo si arxandaraa loogu furay meesha albaabka iyo gudahaba ayaa lagu furay xabadahaasi xabadahu waxa weeyaan kulley waxay ahaayeen xabadaha arxandaraa ayay ahaayeen nasiib wanaag isagu gurigii ka maqnaa waxaa joogay caruur maatiya ayaa runtii caruurtaasna wax cidaa wax ilaahay baa ka badbaadiyo waxa alxamdulilahi rabbil caalamiin maanta cid wax lagu yeelay haba yaraatay ma jiraan markii aan hawlgalkii samaynay goobtii degmada tagnay dadkii wareysanay ee lala xidhiidhnay dhibbanihii wuxuu aan helay wax la yidhaahdo rilefertifacts waxyaalo runta la xidhiidha oo informationa informationkii la dibatana baaritaankii baan ku samaynay nasiib wanaag wax maxaa lahay shan qof ayaan baaritaanka u soo xignay arrintaa waxa weeyaan xaadi baariseed ayay xulin labaatan ayay cisho waxaanu samaynay gaari baan mikrofoon saarnay tan iyo qaybta olhaye iyo balasaabka iyo maamulka gobolka maayilka waa la isku waa guddida nabadgelyada gobolka ayaa ka shirtay dabeytana go-aan baa laga soo saaray gaari baa la saaray mikrofoon dadka waa la wacyigeliyey waa la oriyad gareeyey waxaa la yidhi waxaa la wixii qoryasita ha ka baxaan qoryahooda meelahoodaa soo dhigtaan suuqayaan lala mari waxa weeyaan qofkii lagu qabto waa lagala wareegaya waana laga qaadaya runbaadigsiina waxaan maanta idin leeyahay in qofkii shiciba ee wata ee halkaa wata suuqa lagu qabto waa laga qaadayaa dowladdaana la wareegaysa waxaana weliba lagu eedeynaya wala wareegid urmaahe haysaso hubsharci darra ayaa lagu sameynaya dhacdadan ayaa iyadu ah mid ugu ku ah magaalada Laascaanood oo haatan ah mid cusub waa Barkhad Cumar Axmed telefishinka qaranka Somaliland Laascaanood.